Waddanka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliland aqoonsan doono waxana uu soo dhaweeyay heshiiska ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Waxana iska soo daba dhacay talaabooyinka diblomaasiyadeed ee wajigabaha ku ah madaxda magaalada Muqdisho sidoo kalena ku biiraya. Kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo 2023 bishii koowaad kowdeedii xarkaha goostay. Gulaha ay Soomaaliland durba ka gaadhay heshiiska ay la gashay waddanka Itoobiya ayaana ahayn kuwo tiro koob leh. Waddanka Ingiriiskuna waxa uu ballan qaaday Itoobiya waddanka ku xiga ee aqoonsanaya Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu noqdo. Warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa. Tan iyo markii ay Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed heshiiska taariikhiga ah. ee labada waddan ay iskaga kaashanayaan difaaca militariga derisnimada iyo iskaashiga dhaqaalaha ayaa waxa cirka isku shareeray waddamada danaynaya inay Jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonsadaan kuwaasi oo gidaarkii daboolayay ay Soomaaliland jabisay shardiga ku xidhnaana uu ahaa in waddan Afrikaani uu aqoonsado calanka tawxiidka leh guushan la gaaray bilowga sanadka 2024 ayaa noqotay mid caalamku si weyn u hadalhayo sidoo kalena ka jahwareerisay mas'uuliyiinta Soomaaliya ee xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho maalinba maalinta ay ka dambeysana waxa ay marti gelinayaan wajigabax siyaasadeed iyo sidoo kale guulo diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliland gaarayso waddamada Yurub ayaana saf ugu jira sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka socda Iskandinaafiyanka kuwaasi oo ay ku doonayaan inay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan Soomaaliland iyo inay aqoonsadaan xildhibaanada Ingiriiska oo si weyn u taageersan Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo oo kalena doonaya inay aqoonsi caalami ah hesho ayaa Ra'iisul Wasaaraha waddankaasi wax ka weydiiyay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen iyo aqoonsiga waxana uu Ra'iisul Wasaaruhu ku jawaabay in uu barwaaqo iyo horumar u rajaynayo waddamada Bariga Afrika sidoo oo kalena uu wada hadal u socdo dhinaca diblomaasiyadda ah ee Soomaaliland iyo isla waddamadaasi uu carabka ku dhuftay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadal diblomaasiyadeed marka xeeldheerayaashu ay fasilaan waxa uu ku sheegay Soomaaliland inay aqoonsan doonaan, iyada oo shardiga keliya ee ku xidhnaa Ingiriisku inuu Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsado ay ahayd inuu waddan Afrikaani uga soo horreeyo. Deyrka diblomaasiyadeed ee ay jabisay Hargeysa ayaa ku noqday Muqdisho mid ay ka seexan weydo, waxaana guulo siyaasadeed oo isdaba joog ah la xaqiijinayay sanadkan 2024, iyadoo ugu horseed u yahay heshiiska taariikhiga ah ee ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya. Dacwadihii iyo diblomaasiyadii ay kaga hortegayeen heshiiska kan mas'uuliyiinta ka arrimiya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqdeen halbacaad lagu lisay. Dunidana waqtigan xaadirka ah waxay aad u taageersan tahay Soomaaliland oo ay ka jirto nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, iyo dowladda Itoobiya oo isu baahan waqtigan xaadirka ana wada galay heshiis ganacsi oo muddeysan, iyo sida oo kale waxa ay ku kala bedelanayaan oo iyaguna cad tani oo hore u dhici jirtay shuruucda caalamkana si weyn ugu jirta. Dhawaaqa Ingiriiska oo ah mid ka mid ah 5 waddan ee adduunka isu bidaya ayaa dhimbiilo dab ah ku noqon doona madaxda magaalada Muqdisho, waxaana tani ay caddaynaysaa fashilka iyo wejigabaxa ku yimid siyaasadooda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii ay doonayeen inay ku horqabatayaan heshiiska taariikhiga ah ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ay wada galeen. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan iyo kuwa diblomaasiyadeed ayaana socda, kuwaasi oo dhammaantood taageeraya aqoonsiga Soomaaliland iyo inay noqoto dowlad madax bannaan oo caalamka si rasmiya ugu soo biirta, iyo in la soo afjaro muranka madax bannaanida ah ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa.